بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة وحن روائنا كعذر دارتو هذا الكا عن سي أريد لقيا بتدك قارن سينا أوقاتين ما أنت مركان قبل هذا ترنا أمام القبل جدا قبل كا كفر قلبت وحن متقن سوقة تبايي بقول وأنا لجيدي كفر قلبت مركا كعذر دارنا يا وحن لجيدنا وحن كفر قلبت مركا قارن واسكدا على dadka luqoyinka ku takhasusana waxay yiraahdaan waa banaan tahay gaar ahaan marka luqada carabiga dadka faqafadeeda leh waxa la yiraahdaa inaad magac ma taqaanna magaalo sheegto oo loola jeedo midalan dalka Soomaaliya kale waxa loola jeedi karaa Muqdisho ah loola jeedi karaa marka qaar waa iska dhacdaa marka waa ka raali gelinna walaalahay dadka isku dayaya inay fikirkaas fikir qalloocan ama tafsiir qalloocan saarana waxaan leenahay raali ahaada wax badan oo kale aad ka shaqeyn kartiina jiray waxaas ku mashquula aad iyo aad u mahadsantiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh